السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمي به سمرك آد بادي السلام يا وحا أرجيني إن شاء الله ينات في عنتهين وحا ما أنت إذن ودا برنامج كو سابسا إسعى وانت كان نضع صب محمد أمين به سوي وكان كيغانيقا مركا وحا نتعالها إن شاء الله بإذن الله الكريم in aad asxaabta maxamed ee ugu jirta aad soo booqataan runtii waa xogagaal online ba la yiraahdaa marka sida halka aad ka arkaysaan xogagaal online ba la yiraahdaa runtii barnaamijyo waxaan soo geliyaa ku saabsan wacyigelinta waxaan soo geliyaa runtii barnaamijyo ku saabsan faa'iidada ay leedahay saliida dadka timuhu ka daateen dadka timuhu ka yaraadeen runtii barnaamijyo fiican baad ka heli doontaa insha Allah bismillaahi kariim marka barnaamijshooyin kala cusubna waan soo gelin doonaa insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashaabta soo dhawaada waxaan idinku salaamayaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashaabteena soo dhawaada maanta waa ashirkeenii saddexaad baan filayaa. Maanta waa xalqadii saddexaad weeyii. Kaliibkii saddexaad ee kaga hadlaynay faa'iidada ay leedahay saliidan new hair lotion saliida runtii aad baa loo amaanay runtii qof kasta marka asxaabta saad ka aragtaanba barnaamijyadaasan soo geliya marka waxaan idinka codsanayaa insha Allah bismillaahi kariim inaad subscribe ka noo saartaan like ta noo saartaan wixii comment iyo fikirkiinana insha Allah linkiga hoose ayaan idin soo dhigayaa marka halka insha Allah nagala socda marka asxaabta inaad ku soo yaacdaan baan rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashabi aljudad fi luqati alarabiyya takallamuna fi luqati alarabiyya hada min qiraati min qanaati aljadid insha Allah atamanna bi mutaba'atikum ashkurukum insha Allah wa nata'awunu ala albirri wa taqwa insha Allah atamanna an nakunu muta'awinina ba'duna ba'd alashan kulluna علشان كل شخص عنده هدف إن شاء الله نحن مستعدين أن نتعاون القناة الجداد إن شاء الله ونتعاونون ونقوي كل القناة من أحبابنا إن شاء الله بالله من سبسكرايب واللايك والكومنت إن شاء الله السلام عليكم أتمنى بالتوفيق إن شاء الله بإذن الله الكريم إن شاء الله ولا دمانتي وحيد كريتشين إن شاء الله إنه وضع صعنا سبسكرايب تي اللايك تا إن شاء الله نجهل بامنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته